إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، عادني الله منها وإياكم. ولاليال و درسيني قبلها أقول بنات المحسنات هي بابليكا أو يعني إلا بنكا أما كويت بنكا جيلي شري وقتي يوكي، لكن حوغا مانتا أن قبلها كاوت صديني إيسو قدمان ساعدي بركوهر يعني أشغال الدنيا ويقتمي دراديد iyana darsiga ka faa'iideysan waa darsigii su'aalaha oo lana soo weydiin jiray masha Allah tabarakallah waxan gabdhaha ka raali gelinayaa iyaga oo gabdhaha banaatul muhsinaat qolka ilaa hadda 700 qof ku jira aan telefoonka ugu jiro publicana dad badan baaniga daawanaya ama naga dhageysanaya jazakumullah waxa aan kula jiray qolka gabdhaha oo maanta uu darsigoodu ahaa aan intaanan marka su'aalahii la soo weydiiyay aan darsiga ku bilaabin caafimaadka iyo dadka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen waagii hore dadka ugu caafimaadka badan leh hadii jeer diintuna waxay ilaalisaa aqliga waxay ilaalisaa diinta lafteeda waxay ilaalisaa dhaqaalaha waxay ilaalisaa nafta waxay ilaalisaa maalka qofka bini aadamka ay shantaas shay oo shariicadeenu ilaalisa kama baxo gabi ahaanba shanta shay ee shariicada ugu muhiimsan haddii bini aadamku diin waayo wuu baaba'a haduu diin waayo bini aadamku wuu baaba'a laan diin la'aan bini aadamku ma noolan karo maxaa yeelay shaydaanka ayaa dadka wuxuu ku salidaa wax loo yaqaano shubha oo inay ictiqaadku ku xumaado oo idgaarka bini aadamka markuu diin beelo nin sanam caabudaya nin baanu saaxiib ahayn wuxuu haystaa baananka ugu waaweyn adduunka baan ka mid ah waa nin hunduusa bini aadamka lama caayo waliyaadu billaah subaxii marka qaar shir baanu isugu iman jiray waxaad arkaysaa isagii oo maartay marka uu xafiiskiisa gelaya ama ka baxaya ama bangiga weyn ilaa waxa laga yaabaa 30,000-40,000 oo qof buu xukumaa ninkaas laakiin xafiiskiisa ma galo ilaa sanam yaro hortiisa yaalla uu maaragtay ka xadhig xidho weliba isagaa sameeyey sanamka yar waa sanam yaroo dee u soo iibsaday oo dahab iyo maarta maadaama nin lacag haysto dadka yani diinta xun leh ilaahyaday caabudaan siday u kala lacag badan yihin bay xataa ilaahyadoodu u kala qaalisan yihin isagaana samaysanaya haddana ilaahay buu arkaa marka qofku inaanu diin ka maarmaynin waad arkaya basharku wuxuu caqligiisu gaadhaya wax isagu uu sameeyey inuu yidhaahdo ilaah baad ii tahay oo adaa yarsaaqa oo adaan kaa baqaya oo adaa caruur siinaya oo adaa cunto isiinaya oo adaa dheef siinaya oo adaa dhibtaga ilaalinaya oo adiga adduunkuna maanta waydinka arkay the whole world dadku waxay istaan teddy bear ayaa boorsooyinka ugu xidhan oo guryahooda u yaalla oo xafiiska u yaalla oo kombyuutarka ugu xidhan dadku waxay ku socdaan haddii aan la helin muslimiin xaqa u sheegta oo reeri casrigii mushrikiinta ee dadku ay wada mushrikiin noqon lahaayeen adduunka galbeed iyo eeshiya iyo afrika iyo xataa caalamka islaam oo koobi gareeyay way ka socotaa dad soo caruurtu ilaa teddy bear maanta ay la seexdaan ama ay baskii la raacaan ama diyaaradii la raacaan ama kombyuutarkii ku xidho ama boorsadiisa jaacadda ku xidho ama qalinkiisa ku xidho ama baabuurkiisa ku xidho yacni maartay dadku joogi maayo already casrigii shirkigu wuu bilaabmay dadka markaad weydiisaa tiraa waxaan maxaa ku falaysaana qof walba wuxuu leeyahay waa console xasilooni baan ka helayaa yani marka aan yani kadi kale wax shan dareemaya laakiin teddy bear baan u baahanay aan habeenkii sarirta la seexdo oo maartay aan yani maartay waxaan aaminsanahay haddii isaga aan laantii seexdo in dhibaato igu dhacayso waliyada billaah marka waa sababta ictiqaadka qofku diin ugu baahan yahay hadduu qofku diin beelo oo ictiqaadkiisa wax hagaajiya la waayo hadhow wuxuu ictiqaadayaa ama shimbir ama sanam ama qoys ama qaraabo ama masiibo ama roob ama maxaan ku dhahaa baalka ragga ama dumarka ragga ama timaha odagarkii dad baa timaha caabuda bani aadamku marka hadduu ictiqaadku ka xumaado waxa weeyahan ma noola bani aadam nool maaha xadaaradna ma yeelan karo xadaaradaha bani aadamku waxyaabaha sirtaaga waxaa ka mid ah diin xumida
هدي ديدكو دينتو كحماتو وحويان وي بابايان هدا ينقى دولنمدين ما انت محاين هرتاغن او قرحان يد محان كورادا يدلكن يو مساجكن لدومينا يو يو دادكن محان كورادا علادة يسوود هيا يو محان كورادا محان كورادا سياسد قفك يو آمنو إلهي لي هاي oo aanu markaa isagii hirgelin karin inuu hirgeliyo yiraahdo hadii siyaasadda la hirgelin karo waayo adduunka oo dhan waa la fasaadayaa adduunka oo dhan baan fasaadinaya waa nooc diin xooda kamida lidalka qofku hadii diintiisu ay wareerto oo xaqi kitaabkii iyo sunnadii iyo fahamkii saxaabada iyo fahamkii culimada iyo wax weyn haduu ka leexdo naftiisana cadaw buu yahay bulshadana cadaw buu yahay horumarkana cadaw buu yahay marka diintu waa shay laga marmaan oo qodobkood shayga labaad ee ay shariicadu ilaalisa waxa kamida nafta oo hadda gabdhuhu ay ka sheekeysanayeen maxaan ku leeyahay darsigiiga horeeyay shariicadu nafta way ilaalisay dadka Soomaaliyeed waagii hore yacni nafteena waynu ilaalin jiray nafta oo la ilaaliyo waxa ugu muhiimsan in la helo nidaam ilaaliyo oo isku xidhan oo ahlus sunna wal jamaa lagu dhisay oo dawladnimo xalaal ah oo qofka nabadgelyadiisa iyo maxaan ku leeyahay ilaalisa maxaan ku leeyahay naftiisa inaan dhigiisa la daadin taawayn laga hela nidaam ay dadku wada leeyihiin oo dawladda oo Ilaahay iyo kitaabkiisa ku dhisan oo dadku ay ku kala dambeeyaan waa in la hela si dadka loo ilaaliyo naftooda hadii dadka naftooda la ilaalin waayo wax weeyaan maarti diini ma jirto qodobka saddexaad oo yaani marka laga hadlayo ilaalinta nafta ama xifdiga nafta qofku inuu naftiisa ilaaliyo qofku ilaalinta naftiisa ilaalinayo waa inuu qof cilmi leeyahay waa inuu cilmi leeyahay qofku hadaanu cilmi lahayn naftiisa wuu halaagayaa wuxuu ku halaagayaa wuxuu cunayo wuxuu ku halaagayaa wuxuu cabayo wuxuu ku halaagayaa wuxuu xidhanayo wuxuu ku halaagayaa dawadu cunayo wuxuu ku halaagayaa lidalka wayna karkay maanta dadka Soomaaliyeed oo aqoontooda maadiga ah iyo tooda diintuba ay hoos u dhacday waa dadka maanta ugu caafimaadka liita adduunka maxaa dhacay dadkii hore Soomaaliyeed dadka ugu qurux badan baheen dadka ugu dhaadheer baheen dadka ugu ilka qurux badan baheen dadka ugu iskinka qurux badan baheen elegant dad dhaadheer baheen laana waxay ku noolaayeen waxay naftooda ku ilaaliyaan waxay ku noolaayeen wax organika waxay ku noolaayeen caana geel caana adhi caana lo'aad waxay ku noolaayeen waxyaabaha dhulka soo baxa ama digir ha noqoto ama masagaha noqoto ama galley ha noqoto waxay ku noolaayeen waxyaabaha organika ah ee xoolooda ka soo baxa ama burcadkii ama subagii oo maxaan ku dhahay nadiifa waxyaabaha duxda isticmaalaan wax kooban bay ahayd shaqada ay qabanayaan iyo duxda ay helaan wax isu miisaaman bay ahaayeen double fierce en waxay ku noolaayeen maarti cad nadiifa oo ay yaani waqtiyo gaar ah helaan ilaa waqti mar walba habeen walba neefku xoolo dadku xoolamay dhaqay ma hilib kamay qalan jirin talaagado maarti hilibka lagu ritana may lahayn lidalka dadku toddobadii cishaba ama bishiiba waqti loogu talagalay hilibku maxaan kuray ay saruuradoobaan ayay hilibka cuni jireen laakiin maanta maxaa dhacay markay aqoon darro dhacday maanta waxaynu ka saahidnay inaynu wax beerano dadka Soomaalidu maanta waxba ma beertaan waxyaabaha qashin qubka adduunka laga keenay Eeshiya iyo China ayaa laynoo soo dhoofiyaa bariiska Soomaalidu cunto hadii maanta dawladaha aqoonta la geeyo Muqdisho iyo Hargeysa oo la yiraahdo bariiska cuntaan ha laga qaado macmalka ha la geeyo ama laboratory ha la geeyo wax weyn dhamaan badda ayaa lagu shubi lahaa nin Chinese ayaa wuxuu qoray maqaal la yaab leh waa nin taajiro China degan wuxuu tijaarta Soomaalidu marka aan casuumo gurigay ku casuumo ee aan cunto maartay islaasi waxay odhanayaan xalaal nooma ho China tahay oo hilibkayga ma cunaan buuro cuntadeeda ma cunaan laana mushrik baan hay buuro waan ogahay laakiin waxay dhammaan ila yimaadaan buuro badaacada iyo cuntadaan ka iibiyo waxaan u soo roro oo dhan in aan shaxaado oo wax been ah ugu qoro yacni jawaankay alaabtayga gadanayaan iyo dharkayga gadanayaan iyo dawadayga gadanayaanba waxa weeyaan boqolkiiba 5% quality-geedu maaha buuro iyagaana mas-uul ka ah laana wax jaban bay iga siisanayaan buuro magacaan ugu qorayaana waa wax wacan markay dhulkii tagaana cuntadii dadkii way halaagaysaa buudhi oo yacni maryaha xidhanayeen dadkii wuu halaagaya oo dawadan sameynaya dadkii way halaagaysaa buudhi kamarigaygu sameeyo marka aan Soomaalida wax xidhi tijaarada ay wax iga iibsanayaan dawladda China waan iska ilaaliyaa buudhi laana quality control-ku hadday ogaadaan waa la xidhayaa buudhi marka nin wax xidhi cuntadan siinaya in ay xaaraan ka tahay wuxuu dadkiisi u geynayaana ay tahay buuro xataa dawladda China oo aanay ogolayn buuro hadii lay qabtana lay xidhayo hadal furso yani ummada noocaas diinta haysta waa maxay buuro marka yani tijaarteen halkaas ay marasa dadkeen halkaas ay marayaan marka qodobka muhiimka waxa weeye gabdhaha hadaa doonaysan in lifestyle kiina iyo jirkiina uu qurux bato oo caafimaad badataan oo aydan naaxin oo aydan baruur yeelan maanta
cudurada baruurta ama buurnidu waxa weeyaan waa cudurada adduunka uu ku fashilmay Maraykanka oo kale iyo dowladaha maxaan ku dhahdaa qaniga ahi maanta ama Saudi Arabia buurnidoodu waxa weeyaan maarta xadka ayay dhaaftay waxaanay ku guuldaraysteen dagaalkii xadaaradda dadku waxay dib ugu laabteen ubadkoodii ay korinayeen in maxaa ku dhahdaa iyaga laftoodii la ilaaliyo oo aanay iskuul maxaan ku dhahdaa tegi karin oo ilmihii la caayayo oo publicgii dhibaata ay ka taagan tahay sababtuna waa maxay waxa weeyaan dadku inay naftoodii ilaaliyaan oo lifestylekooda ilaaliyaan oo cunto caafimaad leh ay cunaan bay ku guuldaraysteen waxaa maanta laga iibinayo caruurta soomaaliyeed ee qurbaha joogta iyo adduunkao dhan waxa weeyaan lagu naaxayo iyo cuntadan maaratay fridgeka ku jirta ee saturatedka ee processka inta lagu sameeyey kiimikada laga buuxiyey qofku maaratay goorta doono cunayo waxa weeyaan dhibaato weyn baa ka taagan marka gabdhaha waxaan leeyahay qodobkaas shareecadu nafteena way ilaalisay ee nabiyullaahi maxamed dayadka siduu u sameeyeyna cidu samaysay ma jirto marka su-aasha aan rabay inaan maaratay gabdhaha ka taga waxay tahay maanta haddii aad raacdaan sidii nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam uu u sameeyey cuntada in loo isticmaalo rasuulku wuxuu sameeyey caloosha inay saddex laga dhigo qayb maarta cuntada loogu talagalo qaybna hawada loogu talagalo qaybna neefta loogu talagalo rasuulku wuxuu dhimaa mala maarta ibn aadam wicaan shara min badni bani aadam ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa fa in kaana laa maxalata haddii aanu ka maarmaynin fa thuluthu licaamihi kala badh yani saddex meelood meel cuntada ka dhigo wa thuluthu lisharaabihi qaybna sharaabkiisa ka dhigo wathulus maxaan ku dhahay nafsi qaybna neefta hawdaayo waliba qaybta uu sharaabka iyo cuntada gelinayo sharaabku cabayaa waa inuu noqdaa sharaab aan sonkori ka buuxan sharaabka laga hadlayo waa biyo nadiifta ahaa ayaa la rabaa laakiin haddaad faanto iyo kooke iyo soodhe iyo maxaan ku dhahay sun iyo kiimiko isku gurto oo isku gurto wax weyn maarta dhibaato badan baa kaasoo gaadhaysa marka sharaabku inuu shariif yahay cuntada aad cunaysaana waa inaan cunin cunto la shiilay oo subag ka buuxo oo saliidi ka buuxdo oo saturated ah oo maxaan ku dhahdaa chemical food oo processed ah waa inay noqotaa cunto yaro organic oo adigu aad gurigaaga ku karsatay cuntada la karsado ayaa maarata caafimaad badan gurigaaga waa inaad cuntada boil garaysaa hadday masage tahay hadday beans tahay waa inaad karisaa hilibka waa inaad karisaa khudradda waa inaad karisaa maraqa waa inaad karisaa cunto karisa waa inaad cuntaa laakiin cuntadan la shiilayo iyo waxyaabahan spiceska wada sunta ah maarata jirkii lagu gurayo iyo milixdan faraha badan leh iyo waxyaabaha maarata kiimikada ah wax lagu macaaneeyo oo dhan waxa weeyaan maarata adiga ayay kaa go'anta marka masaailkaana insha allah muxaadaraad khaasa oo maaratay dhayadka ku saabsan iyo shareecadu siday wuxu daweysay baynu maaratay qolka banaatul muxsanaad iyo qolalka kale iyo public gaba insha allah inu ku geli doonaa marka su-aashaas yacni waxaan rabaa inaan idinla sheer gareeyo in sharciga a ugu laabataan sidii dhayadka uu sharcigu ilaaliyey oo calooshiina maaratay cuntada koobtaan cuntada cunaysaan inay noqoto cunto organica oo naturala oo dhulka laga beeray oo weliba la kariyey oo layska ilaaliyo waxyaabaha kale ee maaratay ziyaadada layska ilaaliyo iyo cuntooyinka kale kiimikada iyo waxyaabaynu fridgeka ka buuxinayno iyo maxaan kura waxyaabaha maaratay raagay in layska ilaaliyo weeye su-aasha labaad ee rabo markaa aan ka jawaabo maanta su-aalihii gabar baa waxay leedahay waagan yaraa waxaa jira dad aanu jaar ahayn oo ganacsataa oo waxay anoo yarbaa maaratay ukun iyo waxyaaba noocaas aan ka xadi jiray anoo yar hadda ayaan ogaaday marka dhibtii waagaa hore marka dadkina meeli jiraan garan maayo waxyaabahaan xadi jiray anigoo yar oo aan rabo maaratay maanta in aan maxaan ku dhahay iska celiyo sidee baan maaratay isaga ilaaliya gabartan horta guud ahaan ka hadli maayo soomaalidu had iyo jeer su-aalo waxay weydiiyaan ama bini aadamkuba iska fudud waxaa laga yaabaa haddaynu maanta qofku uu toobad keeno oo macaasida kabaayirtaa iska ilaaliyo saqaayirtana aanu laasimin qof ahludiinahoo ahlu khayrana uu noqdo waxa weeyaan waxyaabaha hore ilaahay subxaana watacaala ukun iyo caday iyo waxba ilahay ku raaci maayo subxana watacaala intaana sadaqada aad bixinaysa ilahay kaaga dhaafaya haddii ukun beri lagu soo doonto oo adiga meeqo ukunood baad bixisa dhib ma leh waad iska gashi bixi waayo waa iska saqiiro qof yarna waad ahaydo markaa weliba qaangaad maad ahayn laakiin masaladaasi waxay tahay markaan qaangaadhnay kadib inaynaan dunuubta laasimin waaweyn haddaynu soomaalida nahay inaan iska ilaalino maanta inaan qabiilka iska ilaalino xumaanta iska ilaalino muslimiinta inaad calool xumo u hayso wax dembi ka weyni ma jiro dembi maanta dad muslimiin ah oo soomaali ah inay soomaali yihiin ama gobolkaa degan yihiin ama calan nooc gaar leeyihiin inaad iyaga dartood ula collowdo dembi ka weyni ma jiro dembi laga galo muslimiin aad caloosha ugu xaysaa ma jiraba aslan marka laga reebo shirkiga oo ilaahay subxaana wa tacaala kheyrkii la caabudo
marka qofka muhiimku waxa weeyaan iyadoo laga bilaabayo dadka walaalaha qaraabadaada aabbaha hooyada iyo qaraabadaada iyo soomaalida dhowa qaraabo kuwa iyo muslimiinta waa in qalbigaaga aanad waxba ugu hayn aanad waxba ugu hayn marka gabadhaas su-aasha ay soo weydiisay waxaan leeyahay sadaqada badi sadaqadaana qaar aad badinaysana qaar ka mid a ilahay uu kuntaa kaaga gudi doonaa haddaad intana waliba qaar ula niyood inaad iyaga dartood wixii aad maaratay u haysay aad iska bixiso laakiin su-aasha waxaan kaga tegayaa dadka soomaaliyeed nin maxaan ku dhahdaaba ciraaq ka yimi markaasuu saxaabada wuxuu ugu yimi wuxuu ugu yimi maxaan ku dhaha maka markaasaa wuxuu yidhi saxaabigii cabdillahi bin cumar iyo wuxuu weydiiyey ama cabdillahi bin cabaas wuxuu weydiiyey ree ciraaq buu ahaa haddii dhiig aan kaneeca dilo dhiiggeedu maaratay nijaas salaadii maxaan ku dhaha ma ku tukan karaa wuu la yaaba wuxuu ree ciraaqow caruurtii nebiga ayaa cunteen buu dhaha xuseen baa disheen oo cali marta cali ibn abi daalib baa disheen oo adeg ama baab khawaarij ku dila ama baab shiica ku dila ama baab masiibe ku dila caruurtii nebiga cunteen buu iyo ehelkii nebiga dhiig kaneecana inay salaadayd ka jabisayn kalaana weydiinaysaan buu soomaalida waxaan leenahay ukun aynu kala xadnay waxbayna yeelimayse war wax badan bayna kala yaalla war calool xumo diin xumo dagaal warseed beeleed masiibo qabiil khalkhal khilaaf nactooyo qabiil aada u dullowdo qaneecaadaynaan lahayn khayrka inuu yaraysano yacni bani aadam maxaan ku dhaha caqligeenni iyo qalbigeenni oon isogolayn waxaan arkayay maanta shalay websiteka iyo facebookyada lasoo geliyey salaadii ciidda ee maraykan oo maraykan oo dhammi meel lagu tukanayo soomaalida u garqaadi kar waaye waa salaadii ilaahay loogu dhawaanaya facebookii ku jirtaa wahaadaa balaa-un min rabbikum cadiim haddaynaan salaad wada tukan karin oo qiblo wada yeelan karin oo masaajid wada geli karin oo maxaan ku dhaha magaalo wada degi karin oo maaratay maamul wada samaysan karin oo iimaan isugu iman karin oo khayr isugu iman karin oo maamul maaratay iyo dad soomaaliyeed meel yaray degan yihiin organization samaysan karin oo iskuul fiican wada samaysan karin oo ayn jirkeennuba aanu maxaan ku dhahdaa isu iman karin oo haddana aynaan kala tegaynin waxba ukuniinna yeeli mayse aan toobad keenno walaalayaal walaalayaal ilaahay khayrayn si aan toobad keenno waxaynu maanta soomaalidu ay ku sugan tahay ee dhulkii laynooga maartay laynooga qaadaya ee badihii laynooga qaadaya ee badihii nukliyeerka loogu daadinaya ee kambaniyada maafiyada adduunka oo dhami badda soomaaliyeed maanta ay qashin qubka uga dhigteen ee kontraagii lala galay dadkii qaarkood ina maamulayay ee masiibadu maanta inoo haysato hadabuluso ee dhulkuu soomaaliyeed afrikaankii iyo cadaan iyo cid waliba maanta la doonayo ila ummaddaa dabar go-aysa ciddii dhulkan yeelan lahayd maanta laysku haysto war maaratay ukun iyo waxaasi maaratay waa wax dhowe war maxaan ku dhahdaa maaratay war aan toobad keenno war aan toobad keenno ukiltu maaratay yowma ukil maaratay ukila maaratay athawrul maaratay aswad qaar baad arkaysaa maaratay yacni maaratay gumaysigii iyo masiibadii u kala dhumanaya oo kule nin gumaysiga oo dhulkiisiiba ku soo socda oo ka qaadayaba walaalkaya kii soomaaliga ahaana wuxuu arkaa inuu cadowga maaratay ugu fog yahay walciyaadu billaah ummadii markay halaagmayso waxaa lagu gartaa yacni maaratay calaamaadkeedaa muuqda war waynu dabar go-ayna war dabar go-aan kasoo noqonno war aan toobad keenno war haddii maxaan ku dhahdaa walaalkaa oo maaratay isku toltihiin oo isku hooyatihiin oo isku aabatihiin oo isku gobaltihiin oo isku diintihiin isku caqiidatihiin xididtihiin xigaaltihiin dadka soomaaliyeed waa qoys qura hadabluse meeshay doonaanba ha degaan hadabluse qaar baan arkayay maanta wasada ku qoray badda la qaadanaya anaga maxaa naga galay badda anagu dhinaca kalenu ka degannahay oo haddii dhinacaad ka deginto dhinacan la qaatoso dhinaca kale lama qaadan doono balaayacas wuxuu yidhi maaragtay ingiriis buu yidhi maaratay waa maahmaah yacnii gumaysigii meeshu maxaan ku dhaha awr marin doona irbad buu ku daya haddii maxaan ku dhahdaa badda darafkaa la qaato darafka seela ciyo ilaalin doona soo labada daraf soo isku mid maaha soo hili maaratay bisil ma nihin soo hore laysuma keen dirin soo nimba nin ma cunin hadabla furso yaa maxaan ku dhahdaa aamin ah yaa aamin ah waxbayn maaratay waa ummad dabar go-aysaynu marka walaalayaal taana taas baan leeyahay maarat jazaakum allah waa towjiih caama qodobka saddexaad waxay leedahay gabarba waxay leedahay walaashay ciyaal ayay haysataa caruurtaas iyaduba way dayacan yihiin waxbaan siin lahaa laakiin gabadhaasi waa gabadh macsiley ah oo macsi aada iyo aada u fara badan iyo dembi bay ku jirtaa fara badan waa ahlu kabaa'ir haddii aan isidhaahdo wax sii waxaan ka baqayaa waxa aan siiyey iyo arsaaqdaas inay u isticmaasho macsi oo yacnii xoolahaas aniga ay dembi isoo duwaan
شيخه محن يلا أولا ولا شاء إنها تحرير ويضم مع السيدة كجرتة أنا مع السيدة كجرتين إذا كنت دا سمع السيدة إنها تكسوها نونسو واجبك كتها وأنا قرابني ما وأنا تحرير سه قرابني ماذا وحا وقومهم سن إن لبات هذا كسو كان أد كده دا شيء أد كسو سارته هداد كسو ساري كري ويدو إن أد دبا سقطه إلي مال المال ما كمي دالغي أبا إلهي إن إلهي توبة دسي أبو طالب نبي قوح دبا سعود إلا مركو لمن أي يدكتا يدكتا وهي إنو توحيد كقاطف إلا لدينك لا تهدي من حوته ولكن الله يهدي من يشاء تتك لغا مقوصت وحلقا بينك أبا خير بدانت قبر دائمك الله يا بنتي مع السيكو جرتا وحلقا بنتي توبة كانتو لعل الله هنا كابا خير بطبع إنك بضا خير بطبع يا صورت قال يعني صحابة يددك سالحين تهددك وذا كمي فارقو جرين إلهي بيبري جرين مركا قضب في كوثرت هكا هارين مع السيدة هكا هارين هكو نعين هذا إلهي إلكا قدق قضب كالباد إن هذا وحسيسو ما دام يقف غانقارتاي وبالغتاي وعاقلتاي وحد سيني سو حد كده داشا وحانا حمانتو استعمال كرين نقطة عروتي دا مريا ويبي عيد ويبي lacagta yar aad siinaysaa inta meel ugu darbiil yar uga soo baxo hadaba fursado in maxaan ku leedahay gaari yar u iibi waxaanay markaa u isticmaalin karin daroogo iyo xumaantada ay ku jirto arurteedii iyo nafteedina anfacaysa adigu wixii aad siinaysaa u gali qof iyada u hayn karaya oo maartay maxaan ku leedahay ugu dhiib ugu dhiib haddaad matalan wax heli karisa meel yar sandaqada u dhiso maartii kirada ka soo baxda maartay caruurtii hal la siiyo iskuulladii caruurtii ka bixi waxaad adigu ku sadaqaysanayso ku dadaal ilaa maanta way u baahan tahay ubadkeedina way jilicsan yihiin in adigu ubadkii iyo waxaan daroogadii iyo wixii aad uga baqaysay macsidii xoolihii halkii aanay gelaynin in adigu meesha saxa u geliso oo aad xiriirsataa ku dadaal su'aasha marka qaraabada in la xiriirana waa waajib oo arinta qaraabada waa tii aan ka soo hadlay maanta dilka iyo soomaalida dhibaatada halaaga ka dhex socda waxa weeyaan ilaahay wax kale inagu muuqaabin ee qaraabadii baynu goynay qaraabadii baynu goynay qaraabada ayaan la goynay ilaahay maartay qaraabada ha loo soo noqdo in qaraabada la gooyo waxay ka mid tahay dunuubta ugu waaweyn bay ka mid tahay fahal asaytum ilaahay subxaana wa tacaala in yacnihi in ilaahay subxaana wa tacaala shirki maxaan ku dhahdaa ku dhacdaan oo qaraabadiina goysaan buu ilaahay yidhi waliyaadu billah shirkiga iyo qaraabada oo la gooyo ilaahay qur-aanka uu ku xidhiidhi kuwa sibal ilaahay waa kuwa ilaahay uu maartay lumiyey ee shaydaan duufsaday ee indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba ilaahay u tiray weeye waliyaadu billah marka ha layska ilaaliyo in qaraabada la gooyo qaraabada in la gooyo lama ogola su-aasha saddexaad ee ay ina soo weydiisay qof ka mid a maxaan ku dhahdaa walaalaha waxa weeyaan caruur waa laba su-aalood isku xiga labada su-aalood waxay leedahay waxaa naga saqiiray ubad aabahoodna kama walqashi kama qalin aabahood walqashi kama qalin wuu saqiiray hooyadii anigaa maanta nool ilmaha ii saqiiray ee aabahoodna aan walqashi ka samayn karin ma ka walqali karaa hooyo kale waxay leedahay aabihii oo dhulyaala ayaa caruur buu dhalay caruurtii qaar waa 14 jir 15 jir 7 jir 5 jir 6 jir 5 taa caruura midna walqa lagama samaynin waa lagu leeyahay anigoo hooyadii ah walqashaa ma ka samayn karaa oo ma ka qali karaa ayay tiri asalkeeda caqiiqadu waa sunne sida raajixa waana sunne mu'akada waa sunne la adkeeyey waxaana la yidhaahdaa qofku marka uu dhasho waa xoolaha laga gowraco gabdhaha maadaama hooyooyinku ay iska cunayaan neef baa laga gowracaa wiilashana maadaama raggii iyo warku gaadhayo labaa laga gowracaa laba wan gabdhahana wan baa laga gowracaa rasuulka sal alla slam xadiis imaamu malik iyo maaratay umooda ku soo wariyey rasuulku wuxuu uhi man wulida lahu walad ninka ilma loo dhibo loo dhalo oo faaxaba an yansaka can waladihi jeclaada inuu ilmihiisa xoolo ka qalo nusu ka sameeyo falyafcal ha sameeyey bu rasulku yuri sal slam ninkii doona xadiiskaas waxay ka garteen saxaabadu inay arrintaasi tahay sunne ee aanay waajib ahayn laakiin waa sunne mu'akada oo waxaa lagu gartay rasuulku wuxuu uhi kullu qulaamin ilmo kastaa murtahin wuxuu yahay biaqiiqatihi walqashiisii waxaana laga gowracaa maalinta toddobaad maalinta waxaa kaloo laga gowracaa 14 maalinta wiiga saddexaad ilaa marka uu weynaado xataa isagoo weyn
ayaa laga gowrici karaa. Xataa qofku culimmadu waxay dhaahdeen haddii waalidkii aanu caqiiqo ka samayn, isagaa naftiisa caqiiqo iska samayn karaa, laana murtahin buu yahay, oo waa wax ilaahay kugu barakeynayo isha iyo maaratay dhibkaba uu ilaahay kaga duwayo addoonka in maxaan ku dhahdaa laga walqalo. Marka in xataa adigu aad walqashi iska bixiso haddii maanta aad xoola haysato laa ba'sa bihi, laakiin guud ahaan yaa lagu leeyahay walqasha? Walqasha waxaa lagu leeyahay diiniyan, arintaas si aan u faahfaahino waxaa lagu leeyahay aabbaha ama ciddii caruurta nafaqadeeda waajib ku ah, ciddii haddii caruurtu agoon yihiin adeeradood cidda nafaqadoodu ay waajib ku tahay ee nafaqeeya ayaa laga rabaa walqashii inay ka qalaan. Waa si sunna muakkada ah, waa si sunna muakkada. Rasuulku isaga ayaa Xasan iyo Xuseen oo Faadimo rasuul ay dhashay oo awow u ahaa, oo awow maartay inantiisa xaggiisa awow ahaa, rasuulku isaga ka qalay sallallahu alayhi wasallam. Marka ciddii markaa horta nafaqadiisu ay waajib ku tahay baa sunnada muakkadka guudkeeda laga rabaa. Shaaficiyadu arrintaa way adkeen, waxay yidhahdeen aabbaha iyo ciddii markaa booskii aabbaha fadhida haddii laga rabo, hadday cid kale rabto waa inuu markaa u idmaa oo idankooda ay uga qali karaan. Laakiin si raajixa waxay tahay maadaama ay sunno tahay, sadaqa ay tahay, walqal caruurta ishii oo laga duwayay ay tahay, aabbaha ayaa maaratay ugu mudan iyo ciddii nafaqadoodu ay guudka ka saaran tahay, laakiin ciddii kale ee iyana ku sadaqaysanaysa hadday hooyadii tahay iyo hadday maxaan ku dhahaa awowyadii tahay iyo hadday raabtigii tahay iyo hadday tahay qof kale oo dabadaba ka ah, hadduu ilmaha doonayo ilaahay dartii inuu uga walqalo iyana way u bannaantay. Lidaalika hooyooyin kale ma ka walqala caruurtaydii walqashaa ma lanaga aqbalaya? Haa, waalidka aqbalaya, waalidka aqbalaya. Wiilkana laba neefaa laga bixiyaa, gabdhahana maxaa rabtaa neefaa laga bixiyaa. Waxaana ay culimmadu maartay ku tacliiliyeen had iyo jeer gabdhaha dee guriga oo qura marka loogu walqalo dumarkun baa maartay walqasha, laakiin had iyo jeer wiilka dadkii oo dhan baa waaga dee maartay Soomaalidu wiilashooda garanaysaa iyo muslimiintu maxaan ku dhaa maartay wiilashii raggii oo dhan baa maqlaya oo marka saasaa maartay. Yani xikmadu intaana way ka badan kartaa oo ilaahay baa subxaanahu watacaala maartay ku caalima, laakiin gabdhaha neef baa laga qalaa, wiilashana maartay laba neef ayaa laga qalaa, ayaa laga qalaa. Hadday in laga duwayo haddii of laga duwayaba kulli raggu dee maartay dhibaato badan buu la kulmayaa. Waa laga yaabaa in dee maxaan ku dhahdaa maalkan rasuulku wuxuu yidhi ninka qofka maartay walqasha laga qalaya, walqashu murtahin, yani maartay mawluudku wuxuu murtahin u yahay maartay walqashiisa, walqashani waxbay qofkii ka taraysaa oo ama ilha ka dudo ama sixir ama carab ama dhib ama maxaan ku dhahaa maartay dadka yani maartay qaar ka naxaya ama xasadkooda ama masiibada waa sadaqo, sadaqaduna balaayado dhan iyo aafo dhan bay maxaan ku dhahdaa leexisa. Marka ragga iyo dumarkuna de kulli kale aafo badan oo ragga maartay dhibka iyo aafada u badan oo ama golo ha tago ama dagaal ha tago ama masiibo ha tage, xikmadda ilaahay marka uu arintaa u sameeyey way badan kartaa, laakiin culimmadu waxyaabaha tacliilaadka ay kaga jawaabeen bay ka mid tahay. Marka calaa kulli xaal way u bannaan tahay cid kastaaba cidkii kale inay ka walqasho, laakiin walqasha waxaa lagu leeyahay aabbaha iyo ciddii booska aabbaha fadhiisata ee ilmaha nafaqadiisa markaa mas-uulka ka. Su-aasha kale waxay leedahay, waqtiga aad igu yar oo maxaan ku dhahdaa maartay iga soo horjeeda, waxay su-aasha kale leedahay laba nin ayaan guursaday, mid aabbaha maartay labadeeda hooyo ayaa walaal ah ama aabbaha iyo hooyadee baa walaal ah, ama ilmaabti ayaa nahay ama ilmahabreed, caruur baan u dhalay waan kala tagnay, nin kalaan guursaday qurbahan degay, labadii ninba caruur baan u leeyahay, oo maaratay walaahi alxamdu waan nimcaysanahay. Ninkii marka aanu ilmahabreedka ahayn ama ilmaabtiga ahayn ee caruurta kale aan u dhalay wuxuu joogaa dhulkii Soomaaliya, caruurtiisan marka inaan u keeno oo qurbaha uu yimaado iskaashadaan oo caruurtiisii uu barto ayaan rabaa. Waxaan rabaa maadaama caruurtiisii aan mas-uul ka ahayo tacabkiisii iyo caruurtiisii aan gacanta ku hayo, lacag inaan u diro oo gabar kale intay u dacwooto ninkii ay caruurtiisii u keento oo uu dalka igula yimaado. Laakiin aniga nin baa qabo oo dee qabniinkii ninkaygan baan jecelay oo caruur danba u leeyahay, laakiin dhibaatada heystaa waxay tahay ninkaa labada walaalina kala dhaleen ee caruurtana hore aan ugu dhalay, lacagtaana aan doonayo inaan u diro, tacabkiisii iyo caruurtiisiina aan gacanta ku hayo, qaraabanimadiina aan doonayo inaan ku xidhiidhiyo, ma rabo ninkaygan imaka iqabeed dambe inuu ogaado inaanu dee lacag u diray iyo raggu uu isku hinaasi karaa, dhib baa ka dhici kara. Marka inaan ninkaygii ka qariyo oo ninkaa lacagta aan u diro, shareecada maxaad wadaada ugala talinaysaa? Ayay tiri, walaahi alxamdu waa su-aal aad iyo aad u muhima, waa su-aal aad iyo aad u muhima oo u baahan maxaan ku dhahaa maaratay si taxadir leh in looga jawaabo. Horta awalan gabadha muslimada ah iyo ninka muslimka ah ee qoys wada dhisa
laba xaq baa meesha ku jira, xaq iyagu ka dhexeeya, xaqna wuxuu ka dhexeeyaa bulshada kale iyo dadkii kale ka soo jeedeen. Gabadhan khayr Allah siiye ninkeeda inay baariyadu noqoto oo gogoshiisa ilaaliso oo ubadkiisa ilaaliso oo dhaqaalaha isagu siiyey ee isaga u gaarkaa ilaaliso oo isaga idan la'aantiisa aanay ku bixin oo ay sidaa imika u ixtiraamaysa ee ay su-aasha noo weydiinaysa ay u ixtiraanto, waa sida sharciga islaamku ogolyahay. Waxaanaanu leenahay hani'an laka gabdhaha soomaaliyeeda kalena ha ku daydaan. Su-aasha qaybteeda labaad, in aada ubad kale leedahay oo nin kale ku qabi jiray oo qaraabo kale aada leedahay oo aabba leedahay hooyo leedahay, ninkaagan addoon uma tihid. Qaraabadaada kale inaad xidhiidhiso oo isaga haddaad waxuga qaadi karto oo adoo idankiisa weydiisanaya iyo adigu wixii tacabkaagaed khaas u leedahay ama ubadkaaga kale kaasoo galay inaad dadkaagii kale ka xidhiidhiso, shareecada maaratay ninkaagani kuuma diidi karo, xaq baanaad u leedahay. Idan inaad ka qaadatana maxaan ku dhahdaa laazima, laazima, laanna xoolahaaga adaa iskale, ubadka kale wixii kaasoo gala adaa iskale, qaraabadaadii kale maxaan ku dhahay ninkaa habroodagahayd inaad ubadka u hayso iyo aabbaha iyo hooyada iyo ummadaha kale saad xidhiidhinayso aday waajib kugu tahay, maadaama ninkan hadda ay isqabtaan xoolo uu leeyahay iyo dhib maxaan ku dhahdaa maarata isaga aanad ugu geysanayn oo wixiisii aad u ilaalinayso. Sidaa daraaddeed ninkaa ay isqabi jirteen ee caruurta aad u leedahay inaad caawiso oo arintaa aad ka caawiso oo marka ubadkiisaas maaratay adigoo ku xidhiidhinaya iyo qaraabnimadeeda ka dhexaysa, wax allaala wax dhibaatii kuma sugna, bal ee inaad goyso oo aad la colaatanto ubadkiisii aad kala goysaa baa dembi cadiima. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi faal casaytum in tawallaytum, ma mudantiin oo xaqiiqa ma ku tihiin haddii aad jeesataan, an tufsiduu fil ard, in aad arlada fasahaadisaan, watuqadicuu arxaamku, raximkiina goysaan, ulaa'ika aladiina lacanahum ullah, kuwa ilaahay baa nacdilay baa naxariista ka fogeeyey, fa asamahum, wuu dhegatirayo wacma maartay absaarhum, indhahana uu ka qaaday, indhahana uu ka qaaday. Marka ilaahay indhaha kuu furo, tawxiidka ilaahay kuu sugo, ninkaa ilmahabreedka ama maxaan ku dhahay ilmo edada tihiin iyo ilmaabtiga ee ubadkana aad u lahaan jirtay, caruurtiisii aad hayso, caruurtiisii dhaqaalahani wax ka soo jeedo inaad xidhiidhiso oo caawiso, waa waajib bay kugu tahay. Ninkaaga inaad u sheegtaana daruuri maaha, waxba ha u sheegin, laanna haddaad ka baqayso ninkii inuu hinaasu maartay oo dhibaato maartay uu tirsado, adiga ayay waajib kugu tahay sidii aad wax u kala ilaalin lahayd. Qaraabadaadaas inaad xidhiidhisana waajib bay kugu tahay. Ninkani xoolo uu leeyahay iyo dhib maartay iyo reerkiisana maxaan ku dhahdaa arintaas yaani qayb ka noqon ee wixiisa u ilaali, kuwa kalena maartay qaraabanimadaada iyo wixii ay isku leedihiin ilaali, ilaali, ilaali. Oo waa inaad qaraabada ilaalisaa, qaraabada oo la gooyaa waxa weeyaan ninka qaadic ah ama qofka dumar ee qaadicada ee qaraabada goysa waxa weeyaan jannada ma gasho, waliyaadu billaah, waliyaadu billaah. Rasuulku wuxuu maartay laa yadkhulu janna maa taqaadicu raxim, qaadicu raximku jannada ma galo, jannada ma galo. Waa sababta maanta aan soomaalidu oo dhan badankooday qaadicu raxmu yihiin ee adduunka o dhan aan ugu halaagsanay ee aan masiibadu maxaan ku dhaa maaratay ay noo haysato waliyaadu billaah ay noo haysato. Marka arintaasna intaas baan kaga jawaabaya. Su-aasha kale ee lasoo weydiiyey waxaa ka mid ah, waxay tidhi laba wiil baa diriray, labadii wiil ayaa nabaraysu geystay, labadii wiil marka mid baa ladnaaday, kadib markuu ladnaaday haddana mar labaad nabaradii loo geystay baa kusoo kacay, wuu dhintay. Kadib magtii baa lagu xukumay reerkii ninkii maxaan ku dhahdaa wiilkii nabarada geystay, wiilkii nabarada geystay marka magtii kale barh buu bixiyey, wuxuu ihi intii kale ma awoodi karo oo waxaan ahay faqiir. Laakiin reerkii wiilka nabarka u geystay uu ka dhashay gabar bay bixiyeen oo la siiyey reerkii wiilkii ka dhintay. Gabartaa dee soomaalidu waa kuwii gabdhaha siin jiro godob reer baa la yidhahdaa, waxay soomaalidu odhan jirtay meeshii dhiig ku bururo xabbaa lagu bururiyaa. Marka su-aashii gabadhani weydiinaysaa waxay tahay kolley, marka qurbaa la taga dee su-aalo faniya laga maaratay ka soo baxa, gabadhaha laysa siinayo maxay shareecadu ka qabtaa? Shareecadu waxay ka qabtaa dee gabadha la siinaya nin baa guursanaya, gabdhaha in la guuriyo oo guurku la badiyaana shareecaday ka mid tahay. Laakiin gabadhani dee addoon maaha, oo marka horeba reerkani markay gabadha reerka siinayaan ee ninka loo guurinayo waa dhaqan zawaajku wuxuu ku yimaadaa ama arrangement oo dadka waa laysu dooraa ama iyagu iyaga isdoorta. Marka gabadh hadduu reer bixiyo reer kale la reer hebelo gabadha waan idin siinay, reerkina ay wiil u doonaan, wiilkiiyo gabadh inay isjeclaadaan, dee maxaa dhibaato ku sugan? Aabbaha gabadha wiil siin kara, haddaba la hirso hooyaa siin karta,
waa la isu doonayo, dadka waa la isu ishaaqaa, xataa labada qof, laba qof oo kasta oo isbaranaya isguursanaya, cidun baa isu ishaaqday ama laba saaxiib baa isbaray ama maxaan ku dhaa maartay siun bay isu barteen. Marka inantaas reerka la siiyey, reerkiina inan siiyey cidima qasbi karto, haddayse intay labadii reerisa siiyaan ninkay siiyaan ay ku qanacdo, waxa weeyaan awalba guurka in la badiyo oo gabdhaha laysa siiyo oo dadku xidido oo dadku xigaal noqdo oo dadku khayr noqdo, baabka khayrkee guud bay ka mid tahay. bal ee gabadhaasi gabadh qulo la guursaday maaha, ee laba reer oo isdili lahaa oo dhiig iyo masiibo isu heli lahaa ayay safaaradu noqotay, oo ilaahay ummad dhan buu dhiiggeedii ku badbaadiyay. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi wakatabnaa calayhim, waxaanu ku qoray annahu man qatala nafsan bigayri nafs aw fasaadan fi lard, ninka naf dila isagoo naf aan laga dilin ama arluunka fasahadiya, fakaanamaa qatala naasa jamiica, waman axyaaha qofka qof nooleeyana fakaanamaa axyaa naasa jamiica. inantani hadday labadii reer ay walaalaysay oo bulsho dhan noolaysay oo godobtii meeshay ka saartay, inantaasi gabadh maahay, waa ku gabdho, waa ku gabdhood. Laakiin kuwa imaka gabdhaha feminiiska ah ee reer galbeedka iyo hebel baa la guursaday iyo waxyaabaha maartay cantarabaqashka ka hadla, siyaabo kale uga faa'iidaystaan oo dhaqankeennii suubanaa, dhaqankeennu meelhu ku habboonaa ee ku fiicnaa, xataa dad baa maanta doonaya inay baabiyaan oo burburiyaan. Guud ahaan gabadhu xor weeye ninkay guursanayso, iyada u xor ah, meherkuna maba qabanayaba ilaa iyadu ay raalli ka tahay. Laakiin ninkii ay raallida ka tahay, reer baa reer gabadh siiyey, maxaa loo siiyey? Meesha kuma jirto oo yacnihi maslaxadaa guud iyo manfacadaa guud iyo khayrkaa guud ayay gabadhaasi ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay uu maaragtay meel wuxuu geliyey, goob ay ummaddan ku heshiisiiso, ubadka ay dhasho iyo raaskeeduna wuxuu noqonaya rug la yaab leh oo duco iyo khayr ayaa laga filaya. Laakiin guud ahaan gabdhaha lama qasbi karo, ama godobreba loo bixiyo, ama aabuhu maaratay oday ha siiyo, ama yacni maaratay arintaasi waa dhaqan haraadi ah oo shareecaduna aanay shaqo kulahayn. Dhaqanka soomaalidu iyo diintana waa in la kala saaraa, waa in la kala saaraa. Gabdhuhu rasuulka sal alla salam sida sunanka ku sugan, ibnu xajar atqalani oo fatxulbaariga ku keenay, odaybaa inantiisii yiri nin baan ku siiyey, gabartii waa diiday oo waxay tiri maaratay aabow siin maysid, nabigii bay waxay tiri aabahay ninkaas u doonaya inuu igu qasbo. Rasuulku wuxuu yidhi xaq uma laha, ninkii haddaad doonayso uu ku siiyeyna ood imaka u ogolaanaysana guurkii saasus ku ansaxaya, haddaad diidana guurkaasi ma jirayo. rasuulka waxay ku tiri rasuulla waxaan doonaya bay tiri gabdhaha soomaaliyeed inaan tuso aabayaashu waxaanay gabdhuhu dooran inaanay xaq u lahayne, aabahay ninkii uu siiyey waan u ogolaaday, guurkina sidiiba ku ansaxay oo kamay tegin. gabadhaasina sunadaasi inoo caddaysay. marka gabdhaha qasab laguma guurin karo, xaq bay u leeyihiin, shareecadaana horey inoo siisay, maana aha wax imaka dhaqanka iyo feminisamka iyo masiibada aynu maanta iyo adduunka aynu maartay inoo cusub aynu la kolox kolox leenahay waxay inugu inoo keeneen oo maartay maaha shareecadeennu. waxa weeyaan guurku waxaan ka hadlay sitimaankii hore, lix rugnimo leeyahay. gabadha marka la guuriyay lixdaa rugnima waa in la helaa. rugniga koowaad waa in gabadhu raalli tahay, rugniga labaad waa inuu ninku raalli yahay, rugniga saddexaad waa in weligii joogaa, rugniga afraad waa in laba markhaad joogaan, rugniga shanaad siiqadii waa inay hagaagtaa oo siiqadii lagu guurinayay waa inay maartay waa inaan saxdaa, rugniga lixaad maanic waa inaanu jirin oo gabadhani waa inaanay cidda ku jirin oo ama gabadhu gabadhaan maartay gabdhaha qaaran meher kuu qaban baa jira, gabadha saddex jeer la furay meherkii dib kuugu qaban maayo ilaa nin kale soo marto, hadday gabadhu ay cidda ku jirto meher qaban maayo, hadduu nin kale qabo meher qaban maayo, ninku hadduu afar naagood qabo meher shanaad qaban maayo. marka waa in maanicaanu ama ninkii haysta ama gabadhiis hadday maxaarimtaadii tahay idaan isbageyn meher qaban maayo, waa in yacni meeshaana uu khaali ka yahay. wax marka lixdaa rugni haddii la helo gabadhii way guursan kartaa. marka masaladaasna saas weeye. masalada maxaan ku dhahdaa kale waxay leedahay, nin ayaa qabay, ninkaasi nin taajir u ahaa, meherkayga ayaan odhan jiray isii, meherkiiba ima siin jirin, ninkii waa geeriyood, ninkii maartay gabadhii waa dhimatay iyadoon meherkeedii la siin, gabadhu gabadh iyana shaqaysatay ahayd, ninkii markii gabadhii dhimatay meherkeedii iyo xoolo wixii ay ku shaqaysan jirtay oo dhan ninkii dadkii gabadhaa dhaxalkeedii lahaa buu siiyey oo xaqeedii wuu guday. marka ninkii markaa hore ee meherkii isagoo heli karaya uu siin waayey, dembi ma ku yeelanaya? Haa, wuu ku yeelanaya. qofku meherku waa deyn, gabadhu any moment ayay sheegan kartaa meherkeeda, weliba waxa fiican intaanu u galmoon inuu wax siiyo oo qadimo. marka haddii meherkeedii iyadoo u baahan uu hore u siin waayey, rasuulku wuxuu yidhi ninka maaratay layul waajid, ninka deyn lagu leeyahay isagoo deyntii iska bixin kara, deyntii diiday ee celcelinaya, maxaan ku dhahdaa waxa xalaal ah cuquubadiisa iyo in la caayaba ayuu xalaalinaya. marka ilaahay ninkaa maaratay gabadhiisa ay xaaskiisa dhimatay, hadda meherkeedii iyo
xoolaheediiba reerahoodii siiyey dhaxalkii sax ahaa iyo ilaahay xaqi garan siiyey waagay noolayd ee uu bixin karayay haddii uu dib uga dhigay ee ay ku maartay. Waxaanu leenahay ilaahay subxaana wa tacaala dembigii ha ka dhaafo oo maaratay ehelkiisan maanta noolla maaratay ha ka cafiyaan, iyaguna dee xuquuq badan bay isku lahaayeenoo arrintaasi arrin wacan maaha, arrin wacan maaha. Gabdhu markay meherkooda idin weydiistaan haddaa heli karaysaan ha la siiyo, gabdhuhu deynta raggooda ay ku yeeshaan haddaanay markaa heli karaynna ha laga sugo. Ilaahay qur-aanka wuxuu yihi fainkaana duu cusra, haddii ninkii uu culays haysto oonu meherkiis ka bixin karaynin fanadiratun ilaa maysara, waxaa dumarkii waajib ku ah inay ka sugaan yacnii deyntoodii. Deyntu waa sidaas, deyntu marka horena waa sunne in wax laysdeymiyo oo dee xaasku way diidi kari lahayd oxanahayd naya meherkayga hadda adoon halkan dhigin yeeli maayo. Marka markii horeba sunnay kugu maartay deymisay, marka dambe haddii ninka aanu waxba haynin inaad ka sugtaa waajib buu kugu noqonaya. Deynta waajib bay noqotaa in la sugo qofku hadduu mucsir yahay oona waxba haynin. Qofku hadduu waxayana waxaa waajib ku ah inuu deynti iska celiyo, bale cidba aasi mayso oo salaadiin lagu tukada maaha oo saalixiintu ku tukadaan ilaa deyntii maaratay laga bixiyo, deyntii ilaa laga bixiyo. Qofku qabrigana maaratay jannada waa laga hayaa maaratay ilaa deyntii laga bixiyo, waxyaabaha cadaabulqabrigu ka dhasho ayay ka mid tahay deyntu. Su-aasha ugu kale waxay leedahay gabadhi waxaan ka shaqeeyaa kembeni baabuurta kireeya, mararka qaarkood fasaxyada markaanu galo mushaarkayga waa laysiiyaa, aanoo shaqaynahayn. Mararka qaarkood lacag commission oo dheeraada oo sida loo kala shaqo fiican yahay baa lana siiyaa. Marka lacagaha commissionkii ziyaadada iyo lacagaha waqtiga aan fasaxay aanan shaqaynaynin mushaarka ah ilaa aanoo shaqaynayn baa mushaarkii laysiinayaa, xalaal may tahay? Ha, waa ku xalaal, laanna shaqadaadii baa lagu qayb qaybiyey oo marka aada fasaxa ku jirta stiil shaqaad ku jirtaa. Marka maadaama kambaniga aada kula jirto contract ama heshiis, xuquuqdaadina ay caddahay, maxaad sanadkii fasax helaysaa, maxaad mushaar helaysaa, maxaad commission helaysaa, haddaad dadaasho maxaa ziyaada lagu siinayaa. Xoolahan maadaama aanad qasbin ee aad qof shaqaalo kambaniga ka tirsan tahay, mushaarka iyo khidmadda dheeraadkii lagu siiyey ee aanad beenta ku qaadan ee dhididkaagii ku qaadatay kambanigina kula ogol yahay, heshiiskuna idinkaga dhexeeyo, almuslimuuna calaa shuruudihim, shuruuddii kambaniga ama gaal halahaado ama islaama lahaadee aada la gashay haddaad ugu xaggaaga oofisay iyona shuruuddii ay kuu oofiyeen, lacagtaana aada shuruud ku qaadatay ee aanad xadin waqtigii kambaniga khiyaamayn, oo shaqadaadana saacaadkii loogu talagalay aad qabsato oo iyana shaqadooda u oofiso adigana wixii ay shardi ku galeen ay kuu oofiyaan, waa xalaalan ee cun hani-an mari-a, isagoo calool maaratay caloosha si wacan kugu gelaya oo hani-ana oo mari-ana cun, oo maaratay waa xalaal ee xalaasha ku dadaala. Su-aasha kale waxay leedahay islaanti xaaskii weynaa baan ahay, ninkaygu maxaan ku dhahay xaas yar buu guursaday, waxaan ku idhi fur, haddii aad furi weydo waa kala tegeyna. Waxa wuxuu go-aankii ku qaatay inuu furo, wuxuu yidhi anuu meher ma hayo. Waxaan ku idhi meher qaaliyana wuu ku mehersaday gabadha yar, waxay tiri meherkii anaga imika diyaar u ah in aan bixiyo. Sheekhow, arrintaana maaratay hinaase iyo hawl badan bay haysata. Waxaan doonayaa gabadhaana meherkeedii inaan bixiyo, odaygeygiina aan soo ceshado, gabadhaana ma arki karo, maxaad ugula talinaysaa? Waxaan kugula talinaynaa walciyaadu billaah, arrintaa ha yeelin. Reer ilaahay abuuray sidii aadba ilaahay uu reerkaaga u abuuray, ee aad u badbaad leedahay, oori baad tahay, ninkan ilaahay wuu baneeyey. Isagu haddii uu cadaalad darro sameeyo, ilaahay isaga ayuu kala xisaabtamayaa. Inuu xaas labaad guursadana ilaahay waa u baneeyey. Adiguna sida imika su-aashaada ka muuqata qof weyn baa tahay. Inaad tidhaahdo xaaskiisii baan ku qasbayaa inuu furo waa dhulmi weeye. Dhulmigaana ilaahay kaa cafi maayo. Hadda bal fiirso, waayo waa dhulmi aad u daran. Waxaan u cafiyni waa dhulmi aad ka gashay ilaahay maaha oo qura, ee waa dhulmi aad ka gashay ninkaaga iyo reerkii kale iyo rugdhisan. Dhulmigana ilaahay waxaa jira saddex dhulmi ayaa jira. Dhulmi shirkiga ah oo ilaahay ma cafiyo. Haduu qofku isagoo mushriga dhinto ilaahay ma cafiyo. Inna allaha laa yakfiru an yushrika bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dhulmina ilaahay wuu cafiyaayo wixii cibaadaadkiisa iyo xidhiirka adiga ilaahay idinka dhexeeya. Haddaad zinaysato, haddaad maxaan ku dhahdaa been sheegto, haddaad yacni maaratay dhulmi ilaahay xuquuqdiisa haddaad ka gashay cibaadaadkiisa, haddaad toobad keenta ilaahay wuu kaa cafiya. Dhulmiga saddexaad ilaahay ma cafiyo, dhulmi bini aanad aad ka gashay bini aadamkii iyagoo kaa cafiya ood ka xalaashata mooyaane ilaahay dhulmiga ma cafiyo. Marka ninkaaga dhulmiga aad ka gelayso iyo gabadha kale uu qabo dhulmiga aad ka gelayso iyo wixii arsaaq ahe iyadoo heli lahayd adigo doonaysa inaad qaadato, dhulmiga ilaahay kaa cafi maayo. Meherka aad bixinaysaana waa dhulmi. Dhulmiga waxaanu leenahay walaal ka joog, maanta
rasuulku wuxuu yidhi dulmigu waa dulmaad yowm alqiyaama, maalinta qiyaamaha waa xooyaan, waa gudcuro, maalin aanad ka gayoonahayn oo ka gaboobahayn oo maaratay aada u baahan tahay cidda jidka siraadka hagi doonta ayaad dhibka la kulmi doonta. Gabdhaha Soomaaliyeed hinaasaha iyo maxaan ku dhahdaa maaratay yuu idinku kelifin xuquuqdiinnii waxaan ahayn inaad raggiina weydiisataan oo diinta Ilaahay aad ku xadgudubtaan, yaani idinku kelifin oo maanta baabka gaalada iyo maxaan ku dhahdaa maaratay yidaan ku katoomine Ilaahay subxaana wa tacaala u teela dhigta oo Ilaahay wuxuu idin qeybiyey ku qanca oo idinma lihin dulmi qaata oo raggiina dulmi ha idinku sameeyo. Laakiin hinaasaha iyo raggii oo idin ixsaan sameynaya oo wixii ay awoodi karayaan idin sameynaya inaad ka xadgudubtaan oo maanta chanceska iyo xoogaa qurbaha joogtaan iyo xoogaha caanaha maaratay aa helaysaan iyo talaagada idin buuxiyo xoogaa bidhiqbidhiqda inaa Ilaahay diintiisi ku seegtaan gabdhaha Soomaaliyeedow idinka ayay idin taallaa, idinka idin taallaa. Su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay odaygayga ayaan isqabnay guryaha uu dhistay oo dhan in shaqo badan buu ahaa, guryaha uu dhistay oo dhan iyo lacagtu haysto oo dhan reerkaygaanu ku qori jiray guryihii oo dhan aanay igu qorayn. Ninkii waa isqabanay, waa isxumaansanay, hadda inaanu kala tagnaabay ku dhowday wuxuu xoolo haystay oo ilaa maalintaas qabnay shaqaysanayna aniga magacayga mulkiyado dhimi ku qorayn. Hal kumina maartaanu kuma lihi kuwa mulkiyadaha aniga igu qoran, hal kumi kuma lihi bay tiri. Waxaanan doonayaa bay tiri xoolahaas in aanu ninkaasi aanu shaaruf dambe gelin. Arintaa maxaa dambiga soo gaadhaya? Dee taas waxa weeyaan maaratay adaaba garanaya wax dambi kaa soo gaadhaya. Xoolo aanad lahayn, ninku wuxuu leeyahay haddaad kala tagtaan wuxuu leeyahay adiguna waxaad leedahay waxaad leedahay. Reerku haddii aad kala tegaysaan qof waliba wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay. Adiguna xoolahaaga ma dulmi karo, isna xoolihiisa ma dulmi kartid. Haddaad dulmidana dee Ilaahay baa kuu jeeda. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi yacni maaratay isagoo dulmiga ilaaliya, ina Allaha yamuru bilcadli walixsaan, Ilaahay wuxuu ina amraya cadaalad iyo ixsaan. Waitaaid lqurba, dadka qaraabada qof waliba wixii siiyo inuu qofka kala siiyo. Qaraaba ninkan tihiin, caruur bay isu leedihiin. Wayna can ilfaxshaai walmunkar, Ilaahay wuxuu diidayaa faaxisha iyo munkar. Iyo maaratay xoolihii anigu ilaa weligii u tabcan jiray, maadaama ay magacayga ku qoran yihiin baan ka qaadaya. Magaca aad ku qoratay iyo qiyaamadaad horeba u samaysay kuu xalaalayn mayso, kuu xalaalayn mayso. Waa dulmi cadiima. Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi maaratay inii xaramtu dulma nafsi, nafteyda waxaan ka xarimay dulmiga. Falaa tadaalam war hays dulmiina fa ina dulma dulmaatu yowma alqiyaama, ninka madlumka ee la dulmiyey ducadiisu waa mustajaaba. Ilaahay baa yidhi maxaan ku dhahay laansuranaka walow bacda xin, xataa haddaan dib u dhigo anaa kuu gargaaraya. Xoolaha maaratay marka aad haysataad xoogga kaga qaadayso, Ilaahay dhabarkaagu ku jabinaya, ooridaadu ku baabinaya, ooftaaday maaratay ka soo baxaysa, ubadkaaga kugu noqonaya maaratay gantaalo iyo masiibo, jeelasha maaratay caruurta lagaga guri doona. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ha la colaytamin. Ixsaanka iyo fadliga dhexdiinana haysi ilaawina. ولا تنسوا الفضل بينكم بالله دمرت فضل قد احدنا يا لها الا ونا فضل قي لها دحدنا دغاي الا امسا نكن سو قبتين امسا احسان اسكو ليدين جنتي اي اخر دم با دمبيسا marka daqayqa imka waxyaabaha xumaanta dhixdina ka dhaca ani hays culaasanina wixii aad xaq u leedahay ee aad ninka hantidiisa ku leedahay ka qaado wixii xaq u leeyahayna si ilaahayna arinta kaga cabso. intaasan maanta kusoo gabagabeenaya wa sallallahu ala muhammad wa ala muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ibrahim wa barik ala muhammad wa ala muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ibrahim innaka hamidun. assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa jazakumullahu khair.